Jubalawa wadukene wadukene Jubalawa wadutoke wadutoke Jubalawa rubarwake Jubalan tatke la gobe Jubalawa rubarwake Jubalan tatke la gobe Jubalawa wadukene wadukene Jubalawa wadutoke wadutoke Jubalawa rubarwake Jubalan tatke la gobe Jubalawa rubarwake Jubalan tatke la gobe السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سعدت وما ستين وادنا سلابتين سودو هذا ما انت وعنا سفر سادوكتين مال مان وحين جوقنا وقت في عقوق هذا ني شغف ربضان كغباني وغلف ربضان وغل صورة قلان داني عانو ام هذا ني الهي نوب ولي جبلان عاسمة دي كسمايو يولي بك وغلف ربضان ايو تولوين يدقموين فربضان وجبلان كبدا ان اني تيمكا قارا قاريك الاسارن قارا اني الاسارين ما انت سفر عناي وحانو سعونا البوركا kismaayo si aan marka halka uga hanba qaadna safarkeena muqdisho ayaan u soconaa waxaan dib u laabaneena magaalada shaqo fara badan horteena waa saacadta hadda iyo dan waan marka oo shaade bilaawtay waa ku aan saacadta qaar kamid ah marka saacadta ee Jubaland waxa leeyahay ma sha Allah kan ilaabe nagu soo dhabeeyeen si nabad yaano yaafimaad laha hooshina inagu dhamaad alxamdulillah hadana waxaan u sii ambaxeena in magaalkeena Muqdisho waxaan imaanay dalkeena waxaan ku soconaa dalkeena waxaan u soconaa dalkeena waxaan leeyahay asxaabta nagu soo dhabeysay aad ayaan u maasantii okay sagaawi waakay sagaawi mulki waan la soo dhaweeyeen waan la soo gootiyeen sabar salaam boqortooy ma boqortooy kadibna waxa rajaynaynaa safarkeena saxda inoo bilaabo insha Allah hawadeena galno waxa idin leenahay khair badan Jubaland bye bye wadukene Jubaland wadukene aya garta waxa joognaa ugu dambeen qaybti waxa joognaa yani waiting ka ama aan diyaaradda ku sugeyno ultra Jubaland bye bye marka hore kama xalinta isna oo macnaheedu inaan ahay lazy adaa dunta kor fiiri waxa qoran waa geesi geesi ogtahay madaxdeenu inay yihiin kuwa ku yimid waadix waadix geesi geesi dalala ku dhala doble iyo bagab dalala bagu da goben dasi dasi dalala bagu kosho kosho kis maayo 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 ayaa saacadda ahay saan ka safaranahay waxa uu socdaa Muqdisho saacadooyin ku soo socda saxaabta tiimki aanu wadnaahay way alxamdulillaah waxa ku soo wadnaahay diyaaradda iyo saarnaa dib u skaay wali laakiin ma isan highway-ga ma isan gelin wax dhaqaaq wali ma isan samayn laakiin insha Allah dad qaraas soo subax rajeena ilaah rabbana insha Allah kala noqonaynaa inaan kala kicinno insha Allah la balaa balaa ku kala kicin fooda fooda saxaabta hada ma sidii tiimka u jeedii waa dhan yihiin ayuu bi maxamed shibis iyo tira hor fadhiyaan marka jagad awsha ma tiimkeena diyaar tahay rasuul insha Allah waxa leenahay safe journey to ilaahay
هذا هو فرح سنة إلى ما تم مقدس كل أبنه يعني جاك راح بانا قال خير سبحان الله عليك الله علينا بسوق بوليس رسم ما شاء الله دنيني وحواي سكسيدة نقدين الحمد لله شو أوحي فيلم كل إن شاء الله صورنا ماني هذا نفرح سنة هذه لنا مركة نصعد ونكسر iga kuwa ugu muqdo maanta qabyaala jirta lagu gurto mid ka tira joog hooyada diban mid ka dooray waxa leena joog dhaqanka in la dooro mid ka digu hore joog mudana madaxweena illa abadna la joog ahmed madow waxa leena joog jubbaland isayna la joog ahmed islam waxa leena joog jubbaland isayna la joog jubbalawa wadu kene wadu kene jubbalawa wadu dogle wadu dogle jubbalawa rubber waxe احمد مروح علينا هجوك جوبلان استيينا لجوك احمد اسلام مروح علينا هجوك جوبلان استيينا walaa nerebe waan weydiya waxaan kan oo ajnabi oo yani kiyanka markii adii asii ayuu ninka kiyanka ayuu oo kartu tibaysi yani taaki waxa uu shay qabar tan kan waxaan dhahay ninkan qasab qabo ninkaas waxaan dhahay waraaqada waa akfad yaa waka walaalka waa kaasan ku dhahay ayuu aygad biyo ku qabtaa markaa aragti ka hor dadan ambulo hoyda iso kharis iso kulay kula rawaad
الحمد لله سيد أركيس محصو عقد دقني هذا العبد الله عثمان هذا العبد ايربورك مقدشو انترناشنال ايربورك صحته الى يقول السمك يعني وانا اور وهذا يا صوت هذا مي اصحابته محلي الحمد لله ما شاء الله الحمد لله الى ما تسوى ايماني الى انا بس هناي الحمد لله ايش شي كوي هاي قول الى وانا نوقف الحمد لله شكرا الحمد لله على كل وين دار موحشت كما سلي النوايه